asalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala kulmay wejigabax garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii ay mucaaradku diideen inay soo dhaweeyaan. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madobe oo ku kulmay magaalada Muqdisho kana wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo. Waxgaradka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Cali Guud Laawe kuna hanjabay haddii uu doorashada ka wareejiyo magaalada Beledweyne in ay xukunka ka tuuri doonaan. Hogaamiyaha ururka ONLF oo ugu baaqay shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida in ay hubkooda qaataan si ay isaga difaacaan qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya ee ku soo siqaya dhulkooda. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Afghanistan oo dib u soo laba kacleysay kadib markii 15 xubnood laga dilay ururka Taalibaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waan ku bilaabaa sida hor dhaca warkeen aad idin kugu sheegayba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo u dhexeeya madaxda shanta dowlad goboleed ee galmudug Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ka furmay teendada Afisiyooni waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saarayaa shirkan dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashooyinka dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada, diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka iyo qodobo kale. Qodobka ugu weyn ee ay isku mari la'yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah habraaca soo xulista ergooyinka oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, balse dhexdooda lagu kala qaybiyey shaacinta habraacan kadib markii xubnaha ku matalaya Jubbaland iyo Puntland guddiga heer federaal ay diideen habraacaasi kuna tilmaameen mid sharci daraa. Wuxuu dhigayay habraacu in waxgaradka Soomaaliyeed ay soo xulaan 5 xubnood ee soo diyaarinaya ergooyinka loogu talagalay inay xildhibaanada doortaan oo loo qorsheeyay kursigiiba in ay doorato 101 ergo. Waxa uu soo jeedinayay habraacu in duubka ugu sarreeya beelaha uu kursigu ka dhexeeyo uu soo magacaabo 5 xubnood isaga oo la tashanaya duubabka kale ee dhaqanka. 5taasi xubnoodna ay noqdaan kuwa guddiga doorashooyinka u soo gudbinaya liiska ergada 101 xubnood ah ee xildhibaanka dooranaya. Waxaa sadiidan qodobkaasi madaxda maamul goboleedyada oo doonaya in 5 xubnood ee ergada soo xulaysa uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka si ay 5taasi xubnood meesha u keenaan erga ay ku qanacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada oo dooran kara xildhibaanka ay rabaan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay boob aan loo meel dayn oo la mid noqon kara doorashadii aqalka sare. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa doonaya inay yeeshaan awoodda ugu sarreysa ee doorashada aqalka hoose lana wiiqo awoodda guddiga doorashooyinka, waxaase guddiga uu hogaaminayo ciro ee heer federaal ee doorashooyinka qaabilsan ay sheegeen in aysan yeeli doonin in madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ay shaqadooda la wareegaan. Rooble oo ay isku kacsan yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu u danaaninayo dhinaca madaxda maamul goboleedyada suurtagalna ay ka tahay inuu aqbalo qodobo badan oo cadaalad darro iyo boob u horseedi kara doorashada Soomaaliya. Kulanka uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, kan galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor, hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe Xuseen iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Qodobada ugu waaweyn ee shirka diiradda lagu saarayo ayay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa kaloo miiska saaran dood ay ka midaysan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada oo ah in la bedelo deegaan doorashada oo kolkii hore ahayd dowlad goboleedkiiba laba xarumood laguna soo koobo hal xarun dowlad goboleed kasta. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa si isku mid ah u doonaya in la bedelo goobaha deegaan doorashada, halka Qorqoor uu doonayo in loo daayo sidii hore. Waxa ay maamuladan diidan yihiin in ay wax doorasho ah ka qabsoonto magaalooyinka Garbahaarey, Beledweyne, Baraawe iyo Boosaaso.
Siciid Deni iyo Axmed Madobe oo ah labada nin ee gadaal ka riixaysa qorshaha lagu bedelayo labada deegaan doorasho laguna soo koobayo halka deegaan doorasho ayaa doonaya inay meesha ka saaraan 16 kursi oo lagu dooranayo degmada Galbahaar ee xarunta gobolka Gada si taa loo dhaqan geliyana la bedelo dhammaan xarumaha deegaan doorashada oo lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada. Ujeedada uu Axmed Madobe ka leeyahay in Kismaayo loo celiyo 16 kursi ee Galbahaar lagu dooranayo ayaa ah in uusan farmaajo wax saameyna ku yeelan soo saaritaanka xubnahaasi oo u badan beesha hoose ee uu ka soo jeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna uu ku faraadeegayo muddo hal sano ka badanna uu taagnaa khilaafka 16 kursi ee Garbaharay. Waxaase la rajaynayaa haddii la beddelo xarumaha deegaan doorashada inay horseedo khilaaf hor leh maadaama ay deegaanada qaar iminka doorashada isku diyaariyeen wacadna ku mareen haddii la beddelo goobaha doorashadu ay ka dhacayso in aysan ka siimid ahaan doonin maamul goboleedyada qaar oo ay ayuhooda ka tashan doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ka hor inta uusan ku biirin shirka tendada Fisioni ayaa la sheegay in uusan soo dhaweyn diiran halkaasi kala kulmin kadib markii ay diideen mucaaradka iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda Muqdisho oo kolka hore Siciid Deni soo dhaweyn jiray. Waxaan garoonka tegin xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo mucaaradkii kolkii hore u sacabatumi jiray Siciid Deni sida weyn u soo dhaweyn jiray dhowr safar oo kan ka horreeyay oo hoggaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ku tagay magaalada Muqdisho ayaa laga dareemay miisaanka iyo saameynta uu ku leeyahay caasimadda, waxaana waqtigaasi loo sacabatumayay in uu yahay nin ka soo horjeeda farmaajo mucaaradkana garab siinaya. Wixiise ka dambeeyey markii ay mucaaradku fuliyeen dhammaan danihii uu Deni lahaa ee ay ugu horreeyeen in farmaajo awood lagu maqoonayo ayuu dib uga baxay ballamihii hore ee uu mucaaradka la galay ee ahayd in la qabto doorasho dhexda taalla oo ay ka wada qayb galaan isaga iyo mucaaradku, hase yeeshee doorashada Puntland ayuu ka dhigay Siciid Deni mid xiran oo isagu suu doona ka yeelo maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay si weyn ugu jaakireen hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo qaarkood la soo xiriiray kana dalbaday inay ku soo dhaweeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde, waxayse u sheegeen inaysan soo dhaweyn karin maadaama uu isagu ku ballan furay. Kala qaybsanaanta mucaaradka iyo Siciid Deni ayaa la sheegay inay fursad u tahay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay mar kalena musharaxa ah maadaama uu kolka hore ka walwalsanaa awooddooda oo haddii la mideeyo isaga halis ku noqon lahayd, balse Siciid Deni uu muujiyey inuu isku filan yahay oo uu si iskiisa u istaagay diidayna inuu wax iskaashi ah la yeesho mucaaradkii ay maalmaha adag soo wada mareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kula kulmay Muqdisho wasiirkiisii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhawaan ka goostay filla Soomaaliya iminkana magangelyo siyaasadeed ku jooga hoyga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka Axmed Madobe iyo Cabdirashiid Janan waxaa ka shaqeeyay xubno ka tirsan mucaaradka oo ugu horreeyo hogaamiyaha xisbiga wadajir oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan labada maadaama Cabdirashiid Janan ay madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adda niisa uga baxeen ballamihii hore ee lagu soo xirageliyey ee ahaa in xildhibaan laga dhigayo. Walow Axmed Madobe ay ku adkaan doonto inuu fuliyo damaca Cabdirashiid Janan ee ah in laga dhigo xildhibaan, una ka mid noqdo xubnaha ka soo baxaya degan ahaan Garbahaarey oo ay filla Soomaaliya iminka awood dheeri ah ku leedahay, haddana wuxuu Cabdirashiid Janan garowsaday maadaama uusan wax iskaashiya iminka la lahayn madaxtooyada Soomaaliya inuu taa beddelkeeda dib ugu laabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo uu ku ballan furay xilli adag ciidankii uu isaga u dhiibay yasaanadii milatari ee loogu talagalay in lagu xoreeyo gobolka Gadana u gacan geliyay madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madobe wuxuu si weyn uga niyad jabay Cabdirashiid Janan 24 Maarso 2021 waqtigaasi oo uu iska dhiibay magaalada Balalxaawo ee gobolka Gado, halkaasi oo uu geeyay ku dhawaad 400 oo askari iyo tignika dagaal oo ay Jubbaland lahayd oo uu u gacan geliyay dowladda federaal ee Soomaaliya. Kahor inta aanu isii dhiibin saacado ka hor ayuu Axmed Madobe ka qaaday Cabdirashiid Janan xilka wasiirka amniga Jubbaland oo uu iminka hayo shaqsi kale oo miisaan leh. Wuxuuse doonayaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan in uu iminka mar kale iskaashi la yeeshay Axmed Madobe. Sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Horkacayo, wuxuu Janan raaligelin buuxda ka bixiyey dhammaan qaladaadkii uu hore u galay, isaga oo sheegay in uu gaf weyn galay markii uu la heshiiyey farmaajo iyo saaxiibadiisa oo uu ku tilmaamay kuwa aan ballan lahayn maadaama dhammaan danihii uu u fuliyey
aysan iyagu ka dhabayn ballamihii ay la galeen oo ay ugu horreysay in uu xildhibaan ka soo qaato sanadkan magaalada Garbaxaaray, balse loo sheegay maalmo un ka hor inta aanay doorashadu bilaaban in booskiisa shaqsi kale ay u diyaarisay filla Soomaaliya oo aanay Janan ku kalsoonayn. Ballanka baxa lagu sameeyey Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu hormuud u ahaa taliyaha Niisafaad Yaasiin oo loo xil saaray in uu u soo saaro madaxweyne farmaajo xubno xildhibaana ah oo ku filan oo mar kale u dooran kara kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madobe ayaa sheegay in uu u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka balse uu soo dhaweynayo haddii uu Cabdirashiid Janan la yeelanayo iskaashi siyaasadeed, hase yeeshee haddii doorashadu ay ka dhacday Garbaxaaray uusan isagu saameyn weyn ku yeelan karin, balse haddii loo celiyo Kismaayo oo xarumaha deegaan doorashada lagu soo koobo, hal xarun dowlad goboleedkiiba uu isagu awood u yeelan karo in uu markaasi Janan xildhibaan ka dhigo. In Janan uu xildhibaannimo ka soo qaato Jubbaland waxaa gadaal ka riixaya xubno ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aaminsan in ninkan galaangalka badan ee horey ugu caan baxay dagaalka iyo jabhadaynta uu haatan ka caawin karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu sanadkan saameyn ku yeesho doorashada kuna guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mar uu dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Janan isaga oo ku dhawaaqayay inuu yahay musharax xildhibaan ayuu sheegay in uu ciddu doono la samaysan karo isbahaysi siyaasadeed, siyaasadda dalkuna ay tahay mid lagu kala aragti duwan yahay oo uu isagu la saaxiibi karo siyaasi walba oo uu dantiisa ka dhex arko, taa oo u muuqatay inuu ugu qiildayayay kasoo goosashadiisii dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Janan wuxuu dhowaan isaga baxay xarun ay ku ilaalinaysay hay-adda Niisa oo ku taala Muqdisho, isaga oo iska dhiibay hoyga hoggaamiyaha wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsane halka oo iminka si weyn loogu ilaaliyo uuna kula kulmay hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo Shalay laftiisu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus u diray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen. Shirweyne ay maalmihii ugu dambeysay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku lahaayeen waxgaradka iyo duubabka ugu caansan gobolka Hiiraan ayay kaga hadlayeen marxaladda kala guurka iyo doorasho la filayo inay ka dhacdo magaalada Baladweyne. Waxaase iyaga oo u fadhiya shirarkaasi oo uu kolka hore wax ka ogaa hoggaamiyaha Hirshabeelle soo baxay warar la xiriira in la bedelayo xarumaha deegaan doorashada oo lagu soo koobayo hal xarun dowlad goboleedkiiba, taa oo ka dhigan in Hirshabeelle oo horey loo rajaynayay in doorashadu ay ka dhacdo Baladweyne iyo Jawhar iminka lagu soo koobayo magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxgaradka shirka ku yeeshay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo saaray dhowr qodob oo ay kaga hadlayaan marxaladda kala guurka. Waxay sheegeen in dadka reer Hiiraan ay isku diyaariyeen martigelinta 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo dooranayo magaalada Baladweyne, oo la diyaariyey xarumihii doorashada lagu qaban lahaa iyo amnigooda, magaaladuna ay diyaar u tahay inay sanadkan martigeliso doorashadaasi. Waxayse sheegeen haddii uu Cali Guudlaawo u bareero in doorashada laga wareejiyo Baladweyne oo loo celiyo caasimadda Hirshabeelle, gobolka Hiiraanna uu ka dhigo goob dagaal ay taasi ka dhabayn doonaan laftooda, oo ay duulaan culus ku qaadi doonaan maamulka uu Cali Guudlaawo hoggaaminayo oo kolki horeba aan wax taageero ah ka haysan deegaanada gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi ay saldhig ka samaysatay jabhadda xaqudirirka reer Hiiraan ee uu hoggaaminayo Jeneraal Xuud. Shirka waxgaradka gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo xubno caan ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, iminkana doonaya inuu dib ugu soo laabto kursigiisa xildhibaannimo. Goodax Barre oo laftiisu soo saaray hanjabaad ku socotay Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay si weyn ugu diyaar garowday martigelinta doorashada, hase yeeshee Rooble haddii uu u bareero in Baladweyne laga dhigo goob dagaal ay iyaguna u bareeri doonaan inay ridaan maamulka Cali Guudlaawe hoggaaminaya ee fadhigiisu yahay magaalada Jawhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan ayaa salka ku haysa wax ka beddelka habka saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo kolkii hore ahaa in dadka gobolka Hiiraan ay qaataan kursiga madaxweynaha halka gobolka Shabeellaha dhexena uu qaato caasimadda, balse iminka labadiiba la isugu daray gobolka Shabeellaha dhexe oo uu ka soo jeedo madaxweyne Cali Guudlaawe ayna ku taalo caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jawhar.
digniinta ka soo yeertay waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaysa xilli jabhada General Xuud ay diidan tahay lafteedu in wax doorasho ah ay ka dhacdo magaalada Beledweyne sababaha ugu weyn ee loo doorbidayo in doorashada halkaasi laga wareejiyana ay tahay haddii halkaasi ay ka qabsoonto General Xuudna uu ku qanci waayo doorashada in uu duulaan ku qaado xarumaha ay doorashooyinku ka dhacayaan walow saacadihii la soo dhaafay laysla dhexmarayay in Xuud loo raadinayo kursi xildhibaannimo si loo qanciyo uuna u heshiiyo maamulka Hirshabeelle ismaandhaafka doorashada Soomaaliya ee sanadkan oo bilowgeedii uu dhig ku daatay ayaa mar kale laga baqdin qabaa haddii xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu ay si qaldan u wajahaan shirka ay ku leeyihiin Muqdisho wax ka bedelna ku sameeyaan heshiiskii 17-kii September inuu mar kale dhig ku daato doorashada Soomaaliya oo deegaanada qaar ay rabshado ka curtaan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubaland oo ah saddexda maamul goboleed ee ugu xasaradaha badan lagana cabsii qabo sanadkan in doorashooyinkoodu ay horseedaan dagaalo u dhig ku daato hoggaamiyaha ururka ONLF oo ka hadlayay xaaladda waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay shacabiga dowlad deegaanka Soomaalida in ay hubkooda qaataan hoggaanka jabhadii ONLF oo haatan isku rogtay xisbi siyaasadeed oo Itoobiya ka shaqeeya Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa Soomaalida ku booriyay in ay ishubeeyaan isla markaasina aysan isku halayn xaaladda waddanka Itoobiya oo iminka aan fadhin Maaday oo bixiyay wareysi uu kaga hadlay xaaladda waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay iminka wajahayso qulqulatooyin siyaasadeed iyo rabshado kaga imaanaya deegaanada dariska la ah oo ku soo duulaya si ay dhul ballaarsi u sameeyaan wuxuu sheegay in qowmiyadaha amxaarada aanfarta iyo kuwa kale ay doonayaan in Soomaalida ay ka qabsadaan deegaano hor leh ururka TPLFna uu duulaan ku yahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuuse ka dalbaday shacabiga dowlad deegaanka inay hubkooda qaataan oo ay isdifaacaan waxaase hadal ka hor imaanaya kan ka soo yeeray hoggaamiyaha xisbi siyaasadeedka ONLF ka dhawaajiyay dowlad deegaanka Soomaalida war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Umar ayaa lagu sheegay in shacabiga lagaga digayo inay isubeeyaan waxaana taliska booliska ee magaalada Jigjiga uu sheegay xidii lagu qabto iyadoo hubsiidata in talaabo laga qaadi doono shacabiga dowlad deegaanka ayaa dhawaanahanba wajahayay xiisad weyn ee ka curatay waddanka Itoobiya oo marti gelinaya dagaal qowmiyadeed isla markaana uu ra'iisul wasaare abiyi oo u taagla awoodda ururka TPLF ee soo laba kacleeyay uu ka raadinayo kaalmo wadamada dibadda ee Turkiga iyo Ruushku ay ugu horeeyaan waxaa dhawaanahan ka qulqulayay deegaanka Soomaalida ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro jabhada deegaanka Tigreega ee TPLF waxaana ciidamadaasi ay gaareen deegaano dhowra hase yeeshee xilli ay ciidanka dowlad deegaanku qayb ka yihiin gulufka dagaal ee ka socda dalka Itoobiya ee lagaga hortagayo jabhada deegaanka Tigreega ayaa waxaa soo baxay dagaallo lagu soo qaaday dadka Soomaalida oo deegaano hor leh lagaga qabsaday dhawaan ayay ahayd markii uu dagaalka foolkafoola Soomaalida iyo aanfarta ku dhexmaray deegaanka Garbaciise halkaasi oo dad badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen wuxuu dalbaday ururka ONLF oo si weyn loogu yaqaanay dagaalka iyo inuu u doodi jiray in ay Soomaalidu ka go'do Itoobiya haatanse lagu qanciyay inay xisbi siyaasadeed ka noqdaan dalka Itoobiya in dadka Soomaaliyeed ay hubkooda qaataan oo ay isdifaacaan waxaase si weyn kaga hor yimid hadalka ka soo yeeray hoggaanka sare ee ururka ONLF madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabiga uga digay inay hub qaataan iyagoo sheegay in ciidanka liib booliska ee dowlad deegaanka iyo kuwa kale ee militariga Itoobiya ay diyaar u yihiin inay shacabiga deegaanka ka difaacaan cid kasta oo duulaan ku ah Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay lugaha la gasho dirir sokeeye oo aanay ka soo kabsan waxaana iminka dagaaladu ay ku faafayaan dhammaan deegaanada qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ra'iisul wasaare abiy ayaa dalbaday gurmad ciidan wuxuuna doonayaa in loo geysto duqeymo aan kala go' lahayn jabhada deegaanka Tigreega ee TPLF waxaa kale oo wararka soo baxayay ay sheegayaan in abiy uu dalbaday ciidankiisa ku sugan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM si ay qayb uga noqdaan difaaca waddanka Itoobiya iyo dagaalka lagu jiro jabhada deegaanka Tigreega abiy ayaa sheegay in TPLF ay doonayso in ay xoog ku qabsato waddanka Itoobiya balse dadka laga rabo in ay dhulkooda ilaashadaan ay yihiin shacabiga Itoobiya
iyo dhammaan qaybaha kale ee taageeraya dalka Itoobiya ee ay ugu horeeyaan wadamada u soo gurmaday ee Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Ugu dambeyntiina, xaaladda waddanka Afghanistan ayaa mar kale waxaa ka soo cusboonaaday qalalaaso xilli ay awoodda waddankaasi la wareegtay kooxda Taliban oo muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda waddanka Afghanistan. Ciidamo daacad u ah dowladdii la riday ee Afghanistan ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee waddankaasi Ashraf Ghani ayaa dib u qabsaday saddex degmo oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi maalmo un kadib markii ay kooxda Taliban gacanta ku dhigtay awoodda waddanka Afghanistan. Warbaahinta bulshada taabacsan ee Taliban ayaa xaqiijisay in ay dib uga gurteen deegaano hore oo ay qabsadeen oo ku yaalla waqooyiga waddanka Afghanistan, halkaasi oo kooxda looga dilay 15 dagaalame ayna la wareegeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani oo iminka dibad joog ka ah waddankiisa kana baxsaday markii ay gudaha u gashay kooxda Taliban magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Dhinaca kale, waxaa dib u bilowday dadaalladii uu Mareykanku muwaadiniintiisa iyo kuwa la shaqeyn jirayba uga daadguraysanayay magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, kuwa oo xayirnaa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.